in aan insha allahu sanadka abaalmarin sanad la ah ayaan ku dhawaaqaynaa oo magaaladii ku guuleysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag konton kun oo doolar ay u ballan qaadayso waxaana la yihaahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladda dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka waxaan rabnaa abaalmarintaas miisaaniyada waxaan ku daraynaa sanadkan insha allah ee wasaaradda waxaan rabnaa magaalooyinka kollay cryteriada iyo qaabkay noqon doonto waa la qorayaa waana idiin soo diraynaa guddiyo aan for pointy five ahayn ee qiimayntoodu sax tahay hay-adahaas caalamka qaarkood ay ka mid yihiin oo aan la dhahayn war ninkii fiqi ahaa galmudugu ka yimid eh magaaladii dhuusamareeb buu siiye baashi laakiin standard la yaqaan oo maaragtay tig la siinaayo magaalo walbaaba meeshay ay ku guuleysatay maayarkii af madowna waa nala joogaa ninkii khabiirka ah maxamed amiin w waa rajaynaynaa degmooyinka tartanka qayb ka noqon doona waad aragteen waxbarashaa sanad walba lagu tartamaa cayaaraha lagu tartamaa laakiin maxay maayarada iyo deegaanmada degmooyinka degmooyinka iyo dowladaha hoose maxay tartan horumarinta deegaankoodaah ay u geli layihiin oo nadaafada soo jiidashada dalxiiska sida loo <ip> maareeyay barakacyaasha magaalooyinka degan sida dadka deggan laftooda eloo maareeyey imisaa wax ka barata ilmaha yararka e boqol kiiba labaatan iyo afar la yidhaahdo soomaaliya o dhan ilmeheedu iskuul bay aadaan waxaasoo dhan baa la isku qiimeynayaa ee maayirku xafiiskii kaliya uu fadhiisanaya imisay xisaabaadkooda ay dadka ka qaadaan canshuurta dadkay u furan tahay inay eegi karaan qofka ardayga iskuulka dhigta ama qofka kaleo muwaadinka ah oo degan degmadaas imisuu arki karaa lacagta degmada soo gasha iyo siday ku baxdo waxyaalahaas transparantyga waa soo cryteriyada iyo dhammaan waa soo jeedi doonnaa waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa madasha ah in sha allah degmo degmooyinkan ka mid ah ama degmooyinka kaleo naga maqan ka mid ah inay ku guulaysan doonto halkaasna dhiirgelin badan ey madashani macno badan usoo kordhin doonto waxaan rajaynayaa in shirkani uu guulaysto